wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaa dunida oan kusoo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah xogaa dunida iyo diblomaasiyadda aan idiin soo gudbin doono. Iska caabinta xamaas ee falastiin oo israa'iil ku qaaday weerar la yaab ku noqday oo weligeed xitaa dowlad carbeed aysan awoodin in ay fuliso. Xog xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa bahdilaadda israa'iil ay la kulantay albaabka wadahadallada ee heshiiska nukliyeerka ee iiraan iyo maraykanka oo ugu dambeyntii soo xidhmay qorshaha israa'iil ay riyaxayso tallaabo milatari oo laga qaado iiraan iyo xiisadda dagaalka oo muuqata in ay soo degdegayso iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. iyadoo muddo badan israa'iil ay sheeganaysay awoodda internetka dhaqdhaqaaqa iska caabinta falastiin ee xamaas ay khatar geliyey awoodda israa'iil ee dhanka internetka, waxaana ay ku dhawaaqday israa'iil in la jabsaday telefoonada casriga ah ee ciidanka israa'iil oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, iyadoo la isticmaalayo akoonno warbaahineed oo been abuur ah. War qoraal ah oo lagu daabacay websaytka ee militariga israa'iil isniintii wuxuu sheegay in kooxda fadhigeedu yahay Gaza ay sameeyeen dadaallo ay ku raadinayaan habab ay ku ururiyaan xogta ciidanka israa'iil. isku dayo lagu rakibay spyware ama software-yada telefoonada gacanta, iyagoo bilaabay in wada sheekaysi ay la yeeshaan ciidamada ee maamulka israa'iil ee kala duwan oo fayrasyo loogu furay telefoonada ee israa'iil. websaytka militariga ee israa'iil ayaa sheegay in xiriirkani xamaas ay la sameeyeen saraakiisha israa'iil, iyagoo isku dayayay inay ku qanciyaan askarta in fayras ay ku soo dejiyaan qalabkooda, taas oo noqotay qalab weerara ee ugu xumaa ee israa'iil dhanka internetka. sarkaal aan la magacaabin oo ka tirsan qaybta sirdoonka ee israa'iil ayaa sheegay weerarka internetka ee kooxda iska caabinta falastiin ay ku qaaday israa'iil waxay ku eedeysay israa'iil inay caawisay iiraan, waxaana warbaahinta iiraan ay ahayd tii ugu horreysay ee baahisay weerarkani. sida telefishinka Brice TV, iiraan ayaa tababar qarsoodi ah siisa saraakiisha teknolojiyada ee iska caabinta oo ay ku jiraan wakiiladeeda kale ee gobolka. dowladaha carbeed oo qaarkood hadda heshiisyo ay la galeen israa'iil waxay la galeen israa'iil dhowr dagaal, weligeedna dowlad carbeed xitaa iskuma dayin weerar dhanka internetka ah oo ka dhana israa'iil. ilo waradyada ayaa sheegaya in iska caabinta xamaas ay saraakiisha ugu sarreeya israa'iil ay isaga dhigeen muwaadiniinta yuhuudda, kadibna intii xidhiirka uu socday ay adeegsadeen fayros oo lagu furay telefoonada. warbaahinta iiraan ayaa sheegtay in fayraskani ay ku fureen xamaas telefoonada ciidanka israa'iil ee xoogga badani uu sababay in qaarkood ay dhammaan telefoonada oo ay kala baxeen xog muhiima, balse israa'iil ayaa sheegtay in ay iska difaacday. weerarkani ayaan ahayn kii ugu horreeyey dabayaqada bishii February. wargeyska haraad ee israa'iil ayaa sheegay in xamaas ay jabsatay telefoonada casriga ah boqolaal ka tirsan ciidamada militariga israa'iil dhowr bilood gudahood. warbixinta ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee falastiiniinta ay gacanta ku dhigeen telefoonadooda iyagoo isticmaalaya ab qalabkooda ku xidhan. tani waxay awood u siinaysaa kooxda xamaas inay helaan goobta saxda ah ee telefoonada ay duubeen codkooda. websaytka haraad ayaa sidoo kale sheegay in bishii luulyo ee sanadkii hore daraasiin ka tirsan ciidamada militariga ee israa'iil ay heleen fariimo oo qoraal ah oo ka yimi whatsapp. sidoo kale wakaaladda wararka ee falastiin ee safa oo soo xiganaysa warbixin uu daabacay channelka 20 ee israa'iil ayaa ku warantay wakhtiga in fariimaha afka cimraaniga ah laga soo diray meel aan la garanayn ayna gaadheen askar ka tirsan guddooyin badan, waxaana aada loo rumaysan yahay inay soo dartay xamaas. sida sheegeen warbaahinta israa'iil, fariimaha digniinta ee loo diray ciidanka israa'iil telefoonadooda waxaa ku qornaa waxaan soo gaari karnaa meel kasta oo israa'iil ah, waxaan ku garaaci karnaa gantaallo. israa'iil waxay idinka tegi doontaa isbitaal, haddaba maxaad u dhimanaysaan noloshaada ayaa wax kasta ka horreysa.
isku day inaad fahanto hanjabaadani haddii kale geeridu waa ayahaaga ayaa la gaadhsiiyey fariimaha ee helen ciidanka Israa'iil fariimaha iyo markaa ka sheekeeyey askarta Israa'iil kuwaas oo ay qabteen degelyahanada iska caabinta ee Falastiin kadib markii ay galeen mariga Gaza bishii Agoosto 2014-kii xasuusnow nolosha ee Oran iyo Golden iyo kuwa kale haddii naftaada aad daryeeli weydo yaa ku daryeeli doonaa si aad lacag badan u hesho oo aad u hubiso badbaadada naftaada iyo qoyskaaga nala soo xidhiidh ha ka walwalin waxaan ilaalin doonaa siraha sare ayaa lagu sheegay qoraalka ee la gaadhsiiyey telefoonada ee ciidanka Israa'iil telefishinka Iran ee Press TV ayaa soo wariyey in bartilmaameedkani ee ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan oo ay ka heleen iska caabinta iyadoo Israa'iil lafteeda ay xoojisay dhoofinteeda dunida ee adeegyada basaaska ah tan iyo bishii July ee lasoo dhaafay kadib markii koox ka mid ah xuquuqda aadanaha iyo hay'adaha warbaahinta caalamiga ah ay shaaca ka qaadeen in barnaamijka bogus ee Israa'iil ay soo saartay lagu bartilmaameedsaday boqolaal hay'adood iyo madax sare oo caalamka ah, waxaana xitaa ay keentay in dowladda Mareykanka ay ku riixday in shirkadani iyo adeega basaaska ah la saaro liis madow ee waaxda ganacsiga dunida, iyadoo waaxda ganacsiga ee Mareykanka ay sheegtay in shirkadaha Israa'iil nidaamkooda basaasa dhaqdhaqaaqooda uu ka hor imanayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo danaha amniga qaranka. Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan weerarka dhanka internetka, balse waxaa la yaab ku noqotay warrada soo noqnoqday ee kala kulmeen Xamaas, iyadoo dhinaca kale xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso cabsida ee Israa'iil ay ka qabto horumarka nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadallada ee heshiiska nukliyeerka ee Iiraan oo ka furmay Dooxa, Mareykanka iyo Iiraan ayaa ku kala kacay iyagoo isweydaarsaday eedeymo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdullaahi ayaa beeniyey in dalkiisa uu dalbaday talabyo ka baxsan qaab dhismeedka heshiiska nukliyeerka, wuxuuna tilmaamay in damaanad qaadka loo baahan yahay in dib loogu soo nooleeyo heshiiskani kadib wadahadallo uu Tehraan kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shirka jaraa'id ee uu la qaatay dhigiisa Qatar wuxuu ku sheegay in liddu uu ku yahay Mareykanka heshiis kasta, Iiraanna aysan ka dalban wax ka baxsan qaab dhismeedka heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii. Wuxuu ku macneeyey in Iiraan ay doonayso damaanad qaad ah in si buuxda ay uga faa'iidaysan doonto faa'iidooyinka dhaqaalaha heshiis kasta oo ay ku soo laabanayso, iyo inay ku wargelisay dhinaca Yurub inay diidi doonto Iiraan soo jeedin kasta oo ka hor imanaysa dhaqaale ahaan inay ka faa'iidaysato Iiraan heshiiska nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku tilmaamay Qatar door wax ku ool ah inay ka ciyaartay wadahadallada dadban ay la yeesheen dhanka Mareykanka toddobaad ka hor Dooxa. Waxay martigelisay wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen midooda Yurub si loo jabiyo ismarwaaga dadaalka lagu doonayo in lagu soo noleeyo heshiiska ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu taageerayo wadaxaajood kasta si loo gaadho heshiis cadaalada. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sameeyo dadaal wax ku ool ah si heshiiska nukliyeerka uu noqdo mid guuleysta iyo in la dhiirrigeliyo wadahadallada gobolka. Tan iyo toddobaadkii hore Iiraan ayaa su'aal gelisay rabitaanka Mareykanka ee ah in la badbaadiyo heshiiska, halka Washington ay sheegtay in Tehran ay ku dartay shuruudo cusubi wadahadallada Dooxa. Iiraan waxay si istaba jooga u dalbatay dalbiyo ka baxsan heshiiska nukliyeerka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price. Soo bandhigidda wax kasta oo ka baxsan heshiiska JCPOA waxay soo jeedinaysaa halis cusub, tanna waa nasiib darro, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaan ka xunnahay in Iiraan mar kale ay ku guuldareysatay in si wanaagsan ay uga jawaabto hindisaha midooda Yurub, mana jirto wax horumar ah oo la sameeyey. Wadahadal dadban oo ka socday Fiyana
muddo ku dhow hal sano ayaa laga soo saaray afkarad ku saabsan habraaca soo noolaynta heshiiska nukliyeerka ee Iran, balse wadahadallada ayaa burburay bishii Maarso ee lasoo dhaafay kadib markii Tehran ay dalbatay in Washington ay ka saarto ilaalada kacaanka ee Iran liiska argagixisada Mareykanka uu ku daray. Mareykanka ayaa diiday isagoo ku doodaya intan ay ka baxsan tahay heshiiska soo noolayntiisa. Diblomaasiyiinta Iran iyo reer galbeedka ayaa sheegay in caqabadaha kale ee heshiiskan irgaadiyey ay ka mid tahay damaanadqaad ay codsanayso Iran in Washington aysan markale ku laaban doonin cunaqabateynta Iran ama aysan ka bixi doonin heshiiskani, iyo sidoo kale in Tehran ay hoos u dhigtay kormeerka hay-adda atomikada caalamiga ah. Si kastaba, burburka wadahadalladani ayaa imanaya iyadoo Israa'iil ay ku riixayso Mareykanka in haddii Iran ay diido heshiiskani in si dhaqso ah loo soo nooleeyo, in laga qaado tallaabo military oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha nukliyeerka ee Iran, waxaana lagu waramayaa in ismarwaaqa cusubi uu keeni doono caqabado kale iyo khatar kale ku saabsan xiisadda gobolka. Xogeena wanaagsan, inta xogaha kale idiin soo gudbi doono, nabadgelyo.